صدحي طبقي نوفمبر يدو أي دورش الصومالي لان كدعضي أيان إلى إيهاتن سي رسمي اللوغي نتشي تده قولي استياشا حسبي يدا قرنكا إيه مدحوينها الصومالي لان يدو قدد دورشو ينكونا أي كمدن بيسو تهي كوبي الله باتنك بشا وأي كدميهين مال مياري هذا بمحي نكو غان كرنا قولي استيها الرسمي إيه نقونا إيه مدحوينها الصومالي لان إيه صدح ده حسبي صوب حي ila yada aya guulo kala sheeganaya iyadoo xisbiga kulmiye uu odorosayay ama saadaalinayay inuu ku guuleysto doono codadka ugu badan ee galbeedka Soomaaliland iyadoo ay sheegeen gobolada bariga inaanay waxba ka bedeli karin natiijada guusha ee doorashooyinka halka xisbiga wadanina uu sheegay inuu xasuuq ka dhacay gobolada bariga iyo guud ahaan Soomaaliland hadaba waa kuma guuleystaha rasmiga ah iyo saddexda xisbi ee Soomaaliland siyaasadeedu u xidhnaan doonto 10 sanadood soo socda warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa iyadoo aanay weli natiijo rasmi ah ku dhawaaqin gudida doorashooyinka ee Soomaaliland loogana dambeynayo guuleystaha shaambadaysan oo ay iyagu kaliya awood u leeyihiin ayaa si waxa la helay cadeymo dheeraad ah oo muujinaya madaxweyne Biixi iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciirro kan noqday madaxweynaha Soomaaliland ee 5 sanadood ee soo socda ee ay shacabku siiyeen codkooda kalsoonida iyo saddexda urur siyaasadeed ee u baxay 10 sanadood ee soo socda xisbiyada Soomaaliland ee qaranka waxaana ku ka cadeymaha dheeraadka ah ee ay warbaahinta xogogaal heshay guriga murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciirro ayaa ahaa mid ay dadku kayu ugu jireen oo ciiriyoonsan kaasi oo meel la iskala taaga la waayay iyadoo siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka kala duwan uu si joogto ah u qaabilayay murashaxu oo isdaba jooga halka aan madaxweynihii 7 sanadood ee ugu dambeeyay xilka soo hayay imikana ahaa murashaxa cid hadal hayn ama cid la kulmaysaba aan la arkaynin tanina waa calaamad muujinaysa inuu yahay guuleystaha rasmiga ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro oo ahaa murashaxii xisbiga wadani lambar 2 ilaalada ciidamada ah murashax Ciirro ayaa la kordhiyay kuwaasi oo ay ilaalinayaan ciidamo tiro badan haatan gurigiisa oo ay gaar ka hayaan tanina waa misaal kale oo muujinaya inuu noqday madaxweynaha Soomaaliland inkasta oo ay jirto sharci ahaan Soomaaliland 10 askari in la siiyo maalinta doorashada loo dareero murashax kasta hase yeeshee hadda waxa ku sugan gurigiisa sida ay la wareediyo hoose xogogaal u xaqiijiyeen oo goob joogayaali ciidamo intaasi ka badan oo sugaya nabadgelyadiisa xuraan hoose oo xogogaal sameysay ayaa sidoo kale waxay ku ogaatay qamaamiirtii iyo garwadeenkii kulmiyeysnaa ee guusha sida weyn ugu soo halgamay oo haatan sheegay inay hanaynayaan doorashadan looga guuleystay inkastoo aanay warbaahinta isla soo taagin waxa si ay sugayaan inta natiijada rasmi ah ay ugu dhawaaqayaan gudida doorashooyinka ee Soomaaliland taasi oo aan laga hor dhici karin ayna tahay shaqo u taala gudida doorashooyinka inay kala saaraan murashixiinta iyo xisbiyada qaranka Soomaaliland ayaa sharci ahaan ay u haystaan iyo awood dheeraad ah muddo 7 sano ah ay natiijada la maqnaadaan hadaba hadii ay murashixiintii kala guuleysteen sidee ayay u kala horeeyaan urur siyaasadeedyadii ku tartamayay doorashooyinka Soomaaliland inkastoo natiijada rasmiga ah looga dambeynayo gudida doorashooyinka ee Soomaaliland hase yeeshee xildheereyaasha oo doorasaya doorashada ayaa sheegay in xisbiga wadani uu ugu horeeyo dhinaca ururada oo lambarka ugu badan haysto halka uu lambartuuga ku jiro urur siyaasadeedka ka ah oo isaguna taageerayaal badan ka haystay gudaha Soomaaliland lambar 3-gana waxaa soo galay kulmiyaha kalkii 3-aad kashada siyaasadda ku tartamayay ee kursiga difaacanayay inkasta oo aanay xogteenan yahayn saadaalintii rasmiga ahayd ee ay ku dhawaaqeen gudida doorashooyinka oo looga dambeynayo natiijada doorashada balse xeelereyaasha siyaasadda ee falqayay doorashada Soomaaliland ayaa sheegay lambar 4-ka inuu ku jiro urur siyaasadeedka horseed halka uu lambar 5-tana soo gelayo urur siyaasadeedka hilaac oo ka tartamayay gobolka awdal ee galbeedka Soomaaliland gudida doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa habeenimadii xalay ahaa sheegay inuu si rasmi ah u soo gabagabeeyay tirinta codadka ee gobolka Maroodi Jeex iyadoo guud ahaanba waddanka gudihiisa ay si rasmi ah haatan u soo gabagabeeyay tirinta codadka degmooyinka iyo gobollada Soomaaliland inkastoo oo doraska iyo guulo kala sheegashadu ay iska badan yihiin waxaase la dhowrayaa natiijada gudida doorashooyinka oo lagu dhawaaqi doono 20-ka bisha sida ay la wareediyo hoose warbaahinta xogogaal u xaqiijiyeen taasi ayaana noqon doonta tii rasmiga ahayd oo saadaalin iyo doros kasta oo la sheego wax badan ayaa iska bedeli karaa
doorashada Soomaaliland ka qabsoontay ayaa noqonaysa tii ugu habsamida fiicnayd si nabadgelyo aan ku qabsoontay oo daahfuran waxana ay u horseedi doontaa jamhuuriyadda Soomaaliland aqoonsi caalami ah.